ablhuwasan ayaa deegaanka ilix oo hoos taga deegaanka ceeldheer xalay ku dilay laba wiilo iswoqoysa labada marxuum ayaa lagu kala magacaabi jiray dhagtar axmed xasan cismaan iyo walaalkiis ka yar macallin liibaan xasan cismaan macallinka dugso qor-aan yio dhagtarka bartay daaweynta ilkaha oo miyiga u tegay inuukusoo hawogadisto maadaama lagu jiro xilli barwaaqoa ay dileen dabladin hubaysan maamulka deegaanka ceeldheer iyo laamaha ammaanka deegaanka ayaa saaka baadigoob ugu jira soo qabashara taragii ka dambeeyey falkaas ku rhacan dabladin hubaysan ayaa la sheegay inay u carareen dhulka hawdka sare ee aaga labidulle deegaanada galmudug iyo guud ahaanba soomaalida waxaa mudooyinkii u dambeeyey kusoo laalaabanayay falalka ku salaysan aanooyinka qabiil ilaa hadda ma jirta tallaabadogo ay qaaday dowlada dhacdada naxdinta leh ayaa waxaa la aanfariiriyay qeybaha kala duwan ee bulshada shacabka soomaaliyeed ee wadxigtada ah oo adaagta ah isla markaas sandeqsi wadaaga ayaa muddooyinka dambeeyey isu dilaya aanooyin qabiil waxaanala tilmaamaa inay soomaalidu adduunka kale kaga soocan tahay in aana dilin dadka birmageedada ah muddooyinkii dambe se waxaa la beegsanayaa labeenta bulshada sidan oo kale wiil dhakhtara oo ka howlgalayay gaalkacyo ayaa lagu dilay isla markaasina waxaa loo dilay aana qabiil dablayadan hubeysan ilaa hadda lama garanayo heybtooda iyo sababta ay u dileen walaalahan wada dhashay dhacdadan ayaa waxaa ka anfariiray bulshada soomaaliyeed lamana oga sababta hadda loo dilay labadan wiil ee u adeegayay ee walaalaha ah bulshada soomaaliyeed kudooro xirmada bilaha anlimited-ka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba shio toban doolar oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ahhubaaabor nmbrxdigbr